maanta waa socodkaagii labaad doorashadii hore ee aad walaalaha ku jirtay iyo maantood kormeer tahay ayaa waxba inooma dhaxaynin waxaanu taaganahay halkaas maalintii nagaga tagtay maantana kuwii baanu noo eegan baanu ku nahay soo sidaa maaha inaan eegan u nahay waxaa kaloo ka hadlayaa qolo reer salaxleye hadlaysay oo lahayd musaatiyaashii abaryarihiibaa awru raray berraynu ogaan doonaa inay rareer iyo inay ku rayeen berri markay cod ka yimaado ayaynu ogaan doonaa odaybaa inan yar la murmay oday kalaa soo gaadhay adeerdhanku muxuu ku yahay buu yidhi maxaa u tahay buu abti buu yidhi waar wixii faraqaynantiina ku guntanaaba odaygu inanku kugula hadlaye meesha iskaga dhaqaaq buu inaad jaabiir waxaa leeyahay abti wixii faraqaynanteeda ku xidhan ubad goor walba nagu caydaaye allaha kuu sahlo adigana allaha kuu sahlo leh macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahabshiid si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom macmiil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba macmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121 markiisu lcaafiya waa xarunta ugu weyn geeska afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah waxaana ku jooga doctor mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta xarunta markiisul caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada hargeysa gaar ahaan masjid jaamica weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka cagaweyne ama buubaal wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashadayda